وزير الدولة عصبة دوان مدحوين أحمد محمد محمود سيلان يوصو مقعب وزارة معدن تاية تمرتا يوسف عثمان قرس يوحى وصير رسمي حلكي وقلو ريقي وزير الدولة هوري وزارة معدن تاية تمرتا عبد الرحمن أحمد إسماعيل السيمودي وحن مناسبة داسيكا قبصونتي حفيز وزارة معدن تاية تمرتا كل هذا هي مقالة دهر قيسا يضونا يكا قيب قلن وزير حلبانو يبادي شغال وينها وزارة داسي ugoreena waxa madasha ka hadlay xubna kamida wasiirada iyo xildhibaanada ka qayb galay madashani xilalka loogu kala wareejinayo labada wasiir waxayna sabootiyeen wasiiru dawliga hore iyagoona ilaahay uga bariyeen xilka cusub ee wasaaradda gaashaandhiga ilaahay ku asturo kuna soo dhaweeyeen wasaaradaasi wasiiru dawlaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay wasaarada badan oo ka soo shaqeeyo xogaha xagaana waxaan ka yiri dugsanayna bal in oo xogaha naga tuujiyo wasaarada kale waxa ka jira odelin tawakkul qofka daan tuujin waxba kama soo dhiiqaan marka halleelka damoon la siin jiray casharro wanaagsan oo daatada ku hayay isagu oo ku soo maray wasaaradaha kala duwan waxaan leeyahay xilka labadiinaba ilaahay ay ku asturo hala idin fududeeyo in this country in Somaliland and who invite me here for this ceremony and I would like to present my wishes and my good luck to the brother Abdul Rahman from my country and from my our country here garas oo kaga yimid wasaaradda warshadaha oo ku wareejiyay 12 bilood ka hor xilki wasaaradda warshadaha iyo Abdul Rahman oo isaga sanadii uu dambeeyay isagu aan dhaqaaqin halkan joogay sunnaha durinimada kamid tahay maalin bay la dhaqaajiyo anigu waa wasaaradda saddexaad baan maray warshadaha baaliyada madaxtooyada waa weey qofka maalinba meel baa lagu eegaa wuxuun bay ka mid tahay rootiinka nolosha oo waxa la eegaya maalinba wasaaradda wax ka qaban karaya iyo hawsha qaranka ka mid tahay ku Cabdiraxmaan waxa malaa la isii wuu ka yimid military waxa ka gaashaandiga lagii khibradiisa markii hore aqooneed ahaa een macdanta imika wax loogu daraya military oo la rabo inuu waddanka difaaciisa iyo halka ciidamadu kala joogeen wax ka ogaado sirgarasna waa ka soo dhawaa tilmaamay inaanu khibrad badan u lahayn macdanta akwaan ina qoyahan oo la qabsan doona shaqala meesha joogana waxaan u arkaa in dad badan fara badan oo kriim ay yihiin marka een waxa leeyahay labadiinaba nasiib wanaagsan shaqo qaran oo dalka u haysa baaka oo aan een xilmisintu maalin wanaagsan oo rabadaana tobankii dabaabay oo garanaysa ay ku hagaagtay waxaan leeyahay cafisii saamax geestooda Yuusuf Cismaan Garas wasiiru dawlaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiiru dawlaha hore ee wasaaradaasi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Siimoodi oo madasha ka hadlay waxay yiraahdeen macdanta hadda soo kordhaysa vice mayorkii Karachi oo nin maal qabeen ah wadan kara warshad keenay iminkana doon macdanta galo ayaa dadka doonay wax qabad ay ku soo kordhiyaan waaxda macdanta kulli aadun baa insha Allah kala shaqeynayaa wasiir dii waxa weeye waa wasaarad ballaaran shaqadu way badan tahay waa runo waqti badan waqti wax laga baxay la labada laga yaabo wasaaradeeda sida wasaarada kale xal dhibaan xal dhibaan baa laga daa waxaan leeyahay aad baa u maasantiin oo shaqeyn fiican bay naga soo dhaxaysay haddartana waa in si dalacnay oo wasaarad kale qaranka oo dhamaan hadduu shaqeynayo ciidamada qaranka in isdaqal ku sidna idi kama aad u rajaynayaa inuu si wanaagsan u wada shaqeyn karno u wada shaqeyn doono biidillaah ani waayeel lagu jira joogayo agaasimaha guud ee dowladda wasaaradda joogay oo runtii aad u kala garanaya dee shaqaalaha samaanta la idaamaanayna mid ma aha runtii beena oo wasaaraddu ugu quruxda badan horumarka ka fudamayo wasaaradda ka yimid wasaaradana dil isku hayo walaba wasaaradoodu dhismaha aad fort ugu kordhiyo labadaba shaqo garan bay hayaan oo shaqo waajib bay hayaan cali waan soo wada fariisanay xafiiska hore ee runtiina wasiir dawladda cusub waxaan aad iyo aad ugu rajeynayaa isaga laftigiisa ni waayeel la loo geeyo wasiir cadami oo khabiira oo muddo dheer ku soo dhex jiray dawladaha aniga laftigeygu waxaan filayaa inaan xuseen oo ah runtii nin tacab badan wasaaradda geliyay isaga iyo shaqaalihiisa iyo agaasimaha guud ee agaasimayaasha waaxaha runtii wada shaqeyn fiican baan rajeynayaa munaasabadan ayaa waxa gunaanadkii labada wasiir xilalka si rasmi ah ugu kala wareejiyay wasiirku xigeenka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Cali Maxamed Axmed Dagool iyo Cabdulla Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.